madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo hadalka jeedinaya xiritaanka xaflad ballaaran oo uu xisbiga kulmiye ugu dabaaldegay 20 sano guurada ka soo wareegtay markii xisbigaasi la aasaasay ayaa mar kale ku celiyay in urrada dalku ay furan yihiin isagoo raacaya go'aanka maxkamadda sare uu dhaqan gal yahay go'aankaasi doorashooyinka iyo sharciga furintiisa iyo ilaalintiisa waxay saaran tahay madaxweynaha distoorka saaray wixii halkaa ka qaldama waxaa loo raacayaa waa madaxweynaha oo impeachment lagu geyn kara maanta waxaa yaala go'aankii maxkamadda sare in ururadii la furo anigu waa go'aanka maxkamadda sare siisaar fulinayaa fulin buu taagay waxaa isaguna ka horeeya sharciga oo yaala waynu ku muranay maxkamadda la geeyey fulin baa taalla maxkamadda sare waxay soo gudbisaa intaasoo dila oo naf bini'aadmi ah oo qisaas galay oo loo qisaasayo qoraaqday soo qortaa waxay igu tiraa fuli waa fuliyaa sharci go'aano siyaasadeed sidaan u fuli karayn waa la fuliyaa waa la furayaa xisbadii Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Soomaaliland waxa uu hay'adaha dowladda hayaa arrimaha furitaanka ururada siyaasadda doorka ku leh uu iyana faray in ay fududeeyaan hawshaasi si uu dalku ugu guuro nidaamka ururada hay'adaha dowladda ee arrintaasi hawl ka soo gasho tu nabadeed tu sharci tu talo waxaan ka codsanayaa inay maxkamadda furinteeda la wadagala toogsado oo aanay muddadu ugu dheeraana waqtigooda la furo kaasi waa taa xisbiyada doorashada madaxweynuhu saan maalintii allah daayay labada golba u sheegay madaxweyne dusha ka saaranta waa inaan fuliyaa hadday tahdaan ana lagu eedeynaya maxaad fuli weyday waxaan uga jawaabayaa qaranka maxaa loo fuli weyday hadday tahday bini aadmana wuu sabaa dhici karaa iyadana waxaa loo raacayaa sharciga qaranka madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xisbiyada mucaaradka u soo jeediyay inay sharciga dib ugu soo laabtaan waxaa kale oo xasuusiyay xisbiyada mucaaradka ah in ay toddobaadka soo socda u qabsoomi doono wadahadalkii ay u ballamina shuruucda dalka u taalana la tixgeliyo xisbiyada mucaaradku sharciga gacanta kuma qaadan karaan sharciga isma hortaagi karaan waxay tirsanayaan sifo sharci u tirsanayaan laakiin dood ma geli karaan fulinta sharciyada taana waxaan u farayaa xisbiyada sharciga sharciga ku dhaqmaan wadahadal iyo wadaxaajood sidaan ballan qaaday maxamed kaahi waa jooga gudoomka xigeenka xisbiga xisbiga siyaasiga iyo buugaanka oo dhammi wiigaa soo socda waa inuu kulankii kooban dhaca ee xisbiyadu oo aanay soo dhadhaweeyaan waxyaalaha ka dhiman ee isku afgaran ay dhexdooda ka dhexeeya inay dhammeeyaan xisbina sharciga gacanta ku qaadan maayo kulaanadkiina waxa uu khudbadiisa ku sheegay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in ay mar walba ka warsugayaan guddiga fulista ururada siyaasadda kulmiga wuxuu diyaar u yahay maalinta ay dhawaaqdo guddida ururada fureysa inuu noqdo xisbi ku meel gaar ah oo ururada soo socda tartamo wuxuu ka filayaa oo laga sugayaa iyagoo buuq iyo qaylo samayn qaran kara aan khalkhalgelin labada xisbiga karana inay sidaa aqbalaan sharcigu siduu yahay haddii aqbali waayo sharci bay jibiyeen sharcigu balala tiigsanayaa dhibaato ma jirto aad iyo aad waa mahadsan tihiin